maanta waxaan idin haynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan ama aanu ka soo duubi doono xaafad ka mid ah xaafadaha ugu qadiimsan dalka UK. Xaafaddaasi waa The City of London oo ku taala bartamaha magaalada London. Xaafaddani waxay jirtaa in ka badan 2000 oo sannadood, waxaana dhisay The Roman Empire qarnigii koowaad. Intaan aynu barnaamijkan bilaabin, daawade like ta, subscribe ta, share ta inta wasaar si aad ula socoto barnaamijyada soo socda. 4,000 oo ciidana oo ka socday Roman Empire oo hoggaaminayay jeneraal oran jiray Claudius ayaa ku soo duulay qabsadeena Ingiriiska sanadkii 43 AD. Waqtiga waxaa ka talin jiray Ingiriiska qabaa'ilo oo may ahayn dowlad. Markay Roomaanku qabsadeen Ingiriiska, goobtan ayay xarun ka dhigteen sababtoo ah waxay muhiim u ahayd ganacsigooda. Waana xaafaddii ugu horreysay ee laga dhisay London, waqtigaana waxaa loogu yeeri jiray Londinium. Xaafadani waxay Roomaanku haysteen ama ay ka maamulayeen Ingiriiska 376 sannadood. Xaafadani waxay leedahay maayar, booliis iyo sharciyo u gaar ah, waxaana la oran karaa waa magaalo ku dhex taala. Waxaa xafiisyo ku leh in ka badan 500 oo bangi oo laga leeyahay caalamka oo dhan. Waana xarunta koowaad ee sarifka lacagaha adduunka ee online-ka ee loo yaqaano The FX Trading. Xaafadani waxay ku fadhidaa 1 mile oo square ah, waxaa subax walba u soo shaqo taga in ka badan 400 oo kun oo shaqaale ah, halka lagu qiyaaso dadka degan 9,400 oo qof oo keliya. Sidaan idiin sheegayba, waa xarunta ugu weyn adduunka ee sarifka lacagaha online-ka ee loo yaqaano The Foreign Exchange Trading. Booliiska xaafadan ilaaliya waxaa loo qaybiyey 2 qaybood: qayb habeenkii ilaalisa bangiyada iyo qayb maalintii ilaalisa. Taka waxaan u soconaa tareenkii baan sugeynaa iminka uu ma dhow imanayaa. Waxaan u soconaa City of London waqtiga weekend-ka, maalmahaanay shaqadu jirin oo ah maalmo very quiet, meeshan aad ay quiet tahay. Waana dee maalmihii la shaqeynayno 500 oo kun oo qof sanadii sheegayba ayaa ka shaqeeya maalmaha shaqadu jirto. 500 oo kun ima joogto, waxaa jooga uun 9,400 oo resident oo degan xaafadda, kuwaasina guryahooda ma soo dhaafaan ama suuqa hore tagaan. Markaa waa ghost city, waa magaalo aan cidiba jooginba. Markaa waan isla soconaa, waan tegaynaa, waan boqonaynaa, waan soo arkaynaa sida u egtahay waqtiga weekend-ka. Sidoo kale waxaan soo boqon doonaa The Museum, London Museum oo isla xaafaddan ku taala, oo lagu kaydiyo taariikhda guunka ah ee xaafaddan. Daawadayaal, iminka waxaan soo gaadhay museumkii. Markaad museumka timaado, waxaad ku arkaysaa dad badan oo goobtan soo booqday, caruurahoodina keenay si ay u baraan taariikhoodii hore. Waxaad ku arkaysaa goobtan guryaha ay dadkii ku noolaan jireen sannadadii hore, qurumihii hore ee guryihii ku noolaan jireen ayaa oo aan sifatiisa uga duwaneyn kuweyni ayaa goobtan aad ku arkaysaa. Waxaad ku arkaysaa weelkii wax ku cuni jireen, kukii ku dagaalami jireen baydana ku arkaysaa. Waxaad ku arkaysaa dee taariikh hore iyo sida u noolaan jireen oo si fiican loo keydiyey. Sidoo kale waxaad arkaysaa dagaalkii labaad ee adduunka oo saameyn weyn isaguna ku lahaa xaafadan City of London, ayaad iyadana taariikhdeedii lagu keydiyey. Marka ina marsha ma isla soconaa. Intii ay haysteen Roman Empire-ku dalka Ingiriiska, waxay xaafadan ka dhiseen dhismayaal casriya Britishyo, waxaanay keeneen qalabka guryaha oo casriya iyo dahab. Waxaa la oran karaa Ingiriiska waxaa xataariyadda u keenay Romankii. Sawirka idin muuqda waa siday xaafaddu u ekayd waqtigii Romanka. Markay baxeen, xaafadan ayaa noqotay caasimadda Ingiriiska. Xaafaddan waxaa aad u saameeyay dagaalkii labaad ee adduunka. Hubkii ay Jarmalku soo ridayeen oo toos u soo gaadhayay xaafaddan, dadkii deganaana way ka qaxeen. Bilniga aad arkaysaan weli waxaa ku yaala burburkii ka soo gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka. Barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan idinka soo duubno xaafadda City of London oo ah xaafadda ugu facaweyn dalka UK, intaas ayaan ku soo koobaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad barnaamijkan ka hesheen nala wadaag aragtidaada si aad ula socoto barnaamijyadeeda cusub ee soo socdana. Subscribe ta, like ta, share ta, notification barkna shido sidaa iyo kulantin dambe.